bilaha soo socda ee nagu soo aadan ee tahay bilihii amba nagu soo dhowdahay maalmihii xurriyadda in degmooyinka bal la iswacyi geliyo loo diyaar garoobo tartamo sportis oo aan ognahay inay nagu soo food leeyihiin. Waxaa kaloo maanta ka shirnay qaab dhismeedka sportiga degmooyinka gobolka Banaadir siday ay noqon doonaan iyo qaabkii hore u ahaayeen inaan bal si update ka dhigno amba isbeddel ku sameyno si loo horumariyo sportiga ciyaaraha kala duwan ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxyaabaha kaloo maanta ka hadalna waxaa ka mid ah sida la socoto waxaan ugu soo fool leh ama dhowaan qaban doonaa tartanka waaxyaha gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar oo ah shaqaalaha gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar. Taasna waxaa qayb ka ah dhammaan waaxyaha kala duwan ee gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar, guddoomiyaasha sportiga, guddoomiyaasha degmooyinka, intaasoo dhan ayaa qayb ka ah. Arrimahaasoo dhan ayaan guddoomiye ka shirnay maanta, waxyaaba badan ayaa nooga soo baxay. Waxaa sidaa la socoto 2019 waxay noogu soo dhammaatay si aad iyo aad u wanaagsan. Gobolka Banaadirna iyo degmooyinkiisaba waxay qabteen ciyaaro kala duwan oo aad iyo aad u qiimo badan oo loo riyaaqay dhammaan caalamka Soomaali meel walba joogto iyo international community-ba ay u riyaaqeen. Waxaa soo qabanay tartankii ugu horeeyey amba tartanka mini marathonka oo gobolka Banaadir qayb weyn uu ku lahaa wasaaradda dhalinyarada sportiga iyo guddiga olombiga ee Soomaaliyeed ee soo qaban qaabiyeen gobolka Banaadirna oo qaybta ugu weyn ka qaatay. Waxaan soo qabanay tartanka kubadda gacanta oo 17 degmood ay ka qayb qaateen si baaxad lehna ugu qayb qaateen quruxdii iyo sharafta ay ku soo dhammaateen la wada ogyahay. Annagoo hore u qabanay qoratuurkii tartanka kubadda gacanta markii ugu horreysay si toos ah loo tabinayay, waxaa noogu xigay qoratuurkii kubadda cagta oo iyadana sanadkii saddexaad la qabtay 2019 iyadana si qurux badan oo casri ah loo qabtay. Sanad walba sanad ka dambeeyo waxaan aaminsanahay in gobolka Banaadir uu sii casriyeynayo sportiga gobolka Banaadir. Islamarkaasna waxaa la qabtay tartankii kubadda cagta sida caadada ahayd degmooyinka gobolka Banaadir oo sida habsami leh noogu soo gabagaboobay. Intaasoo dhan waxaa hawshaas qabtay mudane guddoomiye waa dadka maantana hor fadhiyo oo aad iyo aad mar walba dhexda ugu xirto inay qabtaan amba ay soo diyaariyaan ciyaartooda tartamaas ay ku qaban laheen. Annaga ka siyaasad ahaan waxaan leenahay hay-adda iyo maamulidda iyo inaan barnaamijyada u gudbino islamarkaasna ay kala talino qaabka u shaqeyn lahaayeen. Laakiin hawsha xaqiiqdeeda waxaa qabto waa guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamuladooda, ku-xigeenadooda, xogeyahooda iyo dhammaan ciyaartooda degmooyinka kala socda. Anoona hilmaameyn guddoomiyaasha degmooyinkana aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dabcan oo ayagana garab taagan. Shirkan marka shir noocaas ah ayuu ahaa. Haddana waxaan rabnaa inaan adiga bal maadaama arrimihii bulshadii guddoomiye ku-xigeenka arrimihii bulshada aad tahay, adigana kaaga mahadcelinayno garab istaag sportiga aad si gooni ah u garab istaagtay muddo badan inta aad joogtay xafiiska. Aadaa kaaga mahadcelinaynaa adiga iyo agaasimaha gudba. Aan aaminsanahay la'aantiina inaan wax badan hagaagi lahayn. Waxaan rajeynayaa insha allah guddoomiye in sportiga gobolka Banaadir oo horu socod sameeyo. Waa jeclen maanta guddoomiyaha gobolka inuu noo yimaado, laakiin dabcan shirarka kale ayuu imaan doonaa dowlaha yiraahdo. Waan u mahadcelinayaa dhammaan inta kasoo qayb qaatay shirkan. Waana dareemi karaa iyadoo meel dhadheer laga yimid, waqti badan la fadhiyey, laakiin taas waxaa waajib ayaan ugu tahay sababtoo ah waxaa ahayn waa mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyeed, waa mas-uuliyadda gobolka Banaadir aan u hayno dhalinyarada Soomaaliyeed ku dhaqan gobolka Banaadir. Marka inaan saacado u fadhino ama maalmo u fadhino amba u hooyo weyno waxaa keenaysa mas-uuliyadda u hayno. Marka waa rajeynayaa insha allah in arrintaas ay noqoto mid dhiirigeliso dhammaan gobolka Banaadir. Inta nagala qayb qaata ciyaaraha soo qabanayna waan u mahadcelinayaa ay ka mid yihiin xiriirada ciyaarahaas quseeyey wasaaradda dhalinyarada sportiga iyo maamulka sare ee gobolka Banaadir oo si toosa noo garab taagnay oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa marka inaan intaas kaga mahadceliyo. Shirkana wuxuu maanta si fiican ayuu noogu soo socday.